السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وناكتن داود يا الكسر دواد برامج كذا بك هذا القيبت وحين كوجين يوتيوب يا جرهان ديان كأور مذا قبل كا وليجا دير ديان كأور مذا أي ورك كيمان يا وحي شيء يعني إن ضد بدن أو شعب هل يقول أي هالكاسي يا لا يسديس لو لا ي ما حيث تاي سببته لو لا ي وان أجدون نصيده كله xisad dagaal ayaa waxa ay ka oogan tahay ama ay ka taagan tahay xadka ay wadaagaan qoomiyadaha axmaarada iyo oromada maxay xisadani sala ku haysaa iyadana waan eegi doonaa jabhada dagaal kula jirta dawladda Itoobiya oromada ee loo soo gaabiyay ola ayaa iyaduna la sheegay in ay xirtay gabi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Addisaba ee xarunta dalka Itoobiya ee ka yimaada dhanka axmaarada maxay arintani salka ku haysaa iyadana waan eegi doonaa dhinacayga waxa fadhiya gulada lifle oo soo indhindhay xogihii ugu dambeeyay ee xisadaha ka taagan xadka oromada iyo axmaarada iyo dadka lagu laayay gobolka Wuleega ee deegaanka oromada iyo waliba xiritaanka wadooyinka Addisaba ka soo gala dhanka axmaarada ee jabhada Ola gulada sadow waa mahadsan tahay aad baan ku soo laabanay aynu horay u galnay barnaamijka bal Itoobiya waxaan filayaa marka la fiiriyo meelo kala duwan bay dhibaatooyin ka taagan yihiin oo qoomiyadii baa la sukuciyo intii isu dhaweyd baa is haystaa oromada iyo de axmaaradana iyaga khilaafkoodu waa mid muddo dheer soo socday weeye inkastoo aysan sidan nimankan tikreega iyo axmaarada aysan dhul isku haysanin haddana bal horta aan ku horeyno Wuleega gudaha Oromiya iyo dadka lagu laayay sababta loo laayay cidda laysay iyo waxa ay yihiin iyo ugu yaraan sayidow 87 qof oo ilaahay haatan meel loo raacdo la garan laayay unba may dadkooda la helay oo cid dishi marka aan la garanayn dawladdiina markii lagu eedeeyay waxay ku eedeenaysaa jabhada jabhadiina waxay ku eedeenaysaa dawladdi waa la isku tuurtuurayaa meedkiina waa daadsan yahay sida aynu ogeynba muddooyinkii ugu dambeysay dalka Itoobiya waxaa ka holcay colaado qowmi ah oo salka ku haya xukunka oo lagu loolamayo iyo maxaan ku yiraahdaa kala sad bursi iyo qolo waliba inay qolada kala tijaabisa awoodeeda kana takhalusta cidii dad badan soo kala adkaadayna way jiraan dadna hadda istijaabinayaan gobolka Wuleega iyo dadka lagu dilay marka aad fiiriso waxaa garab socday dagaalo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay jabhada oromada ee Ola ay waday oo ay ka waday deegaanadan gobolkaasi oromada Wuleega kaliya ma aha wallo isagana dagaalo adag baa ka socda jabhada oromada waxaa la sheegay inay gacanta ku haysaa ilaa iyo 300 magaalooyin kor u dhaafay iyo tuulooyin marka saameynteedu maalinba maalinta ka dambeysay muddooyinkiisa u dambeysay way soo ifbaxaysay jabhadan oromada oo waxay sii sameynaysay horumarro dhan walba ah waxay soo bandhigaysay ciidamo fara badan oo ay tababaro u xareeyeen oo tababarkii soo dhameystay islamarkaasina dhoola tusiyo sameynayay dagaaladu way garab socdeen sidaan kuu sheegayba oo dagaalo adag ba jahooyin dhowr ka socday gobolka Wuleegana waa xudun meelaha hadda lagu hardamayo mid ka mid a meelaha lagu hardamayo iyo meelaha istaraatiijiga u ah kooxdani oromada ee Ola weeyaan gobolkani Wuleega dadkan hadda la dilay shacabka ah waxaa ku jira caruur iyo haween tuulooyinkoodii iyo beerahoodii baa loogu yimid waana la xasuuqay tiradooduna sidaan kor kusoo sheegay 87 qof bay gaadhaysay marka markii meedkii loo yimid meel loo qaado oo malax jabhadiina waxay tiri waxaa dishay dawladdiina waxay tiri waxaa dishay jabhadi marka dadkaas meel dhaxay ku baabeen oo ay hadda deyn la aasta uun ay noqotay oo meel loo raacdo oo aysan lahayn waxaana sabab u ah xaaladda gobolkaasi ka taagan oo ah mid aad runtii u cakiran oo ay dhinacyadu ku loolamayaan oo ay ku dagaalamayaan isla markaasina furin dagaalba iska noqota sidii gobolka Tigreega oo kale laakiin sidii gobolka Tigreega looga warhayay aan looga warhayn taa waxaa barbar socda ilkacaso macaluusha iyo maxaan ku yidhaahdaa baahiyaha ka dhalanaya dagaaladan ka socda gobolkaasi oo dad fara badani ay ku qaxeen inkastoo uu iska yahay dhul iska barwaaqa inta badan oo maxaan ku yidhaahdaa beeraley ah oo roobar inta badan inkastoo uu iska yahay haddana de roobkii caleentu mararka qaarkood bayna cunto ku noqonayn oo hadii cuno qabatayn iyo dagaalo joogta meesha ay
ay rug u noqoto oo maxaa ku jiraa wax galay wax ka soo baxay midna wasan jirin baahida iyo macaluushu way iska imaanaysaa iyadoo dhirta ay cagaaranta marka gobolkan waleega iyo wallo iyo gudahaanba galbeedka gobolkaasi oromadu dagaaladaas uu marti gelinayay ilaa hadana tooska uga socdo dadkan xaqiiq ka soo jeedaan maqoomiyada oromada ayaga soo jeedaan maqoomiyada kale ma isku jirba labada dhinac samaki la fiiriyo isku eedeenaya dawladda iyo ola maxay dhinac dhinac kale markuu ku eedayo uu ku saleeynaa sababta kan u leey horta hadii hal dhinac uu nayo badnaan lahaayeen waxa waa ogaan lahaa meesha dakanada asu ka timid aadiya oo hadii oromo socon noqon lahaayeen waxa la dhihi lahaa dawladda ya ku tuuntay inay jabhadaha taageerayaan oo dadkan sida ku leeyso laakiin dadkan marka fiiriso toban boqomiyad baa ka soo jeeda labaatan bajifaa la raaciya ha dad fara badan oo maxaa ku jiraa aad moodaysa in 4.5 kii soomaalida loogu qaybiyey dilka weeyaan oo isku dhex jira laakiin waxay u badan yihiin oromada sidaasaa keenaysa in jabhadiina lagu eedeeyo dowladiina lagu eedeeyo ilaa iyo haatanna warbaahinta madax bannaan oo ka howlgashay oo hawshan soo xaqiijisayna ma jirto labada dhinacna way isku tuurtuurayaan hawshiina weli barteedii bay taagantay waxa ka edamaasan tahay ola demdooyinka demigaan ogeyn oo waxa weeye dardar bay waday inkastoo sida TPLF ay u muuqato aysan u muuqanin een maal weytana baarlamaanka markii xaaladda degdegga la qaaday waa laga hadlay bal awoodda ay leeyihiin iyo baarlamaanka wixii laga yiri iyo sidoo kale dhankan Addisaba oo ay waxa weeye wadooyinka dhanka xamarada ka imanaya ay xireen waxaan xukaynaa arrimahaas tan baarlamaanka waxaan u imanaynaa waxaan ku horeynaynaa xayisada ka taagan xuduudda deegaanada deegaanka xamarada iyo oromada maxay sal ku haysa horta waa xayisad in badan la filayay lana qiyaasayay la rajaynayay waxaan ogeyn amxaalada iyo Tigreeg markii ay soo kala fuud qaadeen kala adkaadeen way kala adkaadeen labadaas meelaha kale ee la qiyaasayay in hadana gurada la isgelin doono meesha ugu badan ee la hadalhay inay ahayd deegaanadan amxaalada iyo oromada oo xuduudna leh inkastoo aysan jirin dhul badan oo ay isku haystaan oo oromada dhul badan oo ka mid ah ay raacsan tahay amxaalada haddana aysan muran badanba ka keenin haddana waxaa la qiyaasayay in labadan awoodood ay istijaabin doonaan xisadan in badan baa la sugay hadda waxaa la leeyahay ciidanka maamulka amxaalada ciidamo fara badan bay u direen xuduudan ay wadaagaan oromada iyo amxaalada halkaasi oo ay muddooyinka ugu dambeysayba ay xiisada ka taagnaayeen dagaaladana hadda ka sheekeynayna inay ku soo dhawaadeen oo meelo badan oo ka mid ah ay dagaaladani ka dhaceen jabhada oromada iyo kuwa dowlad deegaanka oromada u dhaxay marka maamulka amxaalada inay ciidamada meesha usoo diraan xuduudda usoo diraan weliba ciidamo xoogan usoo diraan waxaa la leeyahay waxaa ka dambeysay kadib markii jabhada oromada ee oola ay gebi ahaanba xidhay ama wadooyinka ugu muhiimsanaa ay xidhay ee Addis Ababa aadayay kana imanayay deegaanka amxaalada marka xamaarada cunaqabteen ayaa markaas xamaarada cunaqabteen u gooni ay ku qabteen oo hawada wax mara mooyaane wadooyinka halbowlaha ay caadiga ah la isticmaali jiray jabhadana ka ugaarsanaysa oo dadka ku leenaysa oo gaadiidkii ku hor istaagaysa oo halka ka celinaysa mid waliba meesha ka yimid dib ugu celinaysa iyagoo hortaagan in deegaanka xamaarada ay u gudbaan marka jabhadani talaabadan ay qaaday ah inay cunaqabteyntaas ku rogtay deegaanka amxaarada isla markaasina wadooyinka caasimadda ku xiray deegaankaasi ay gooyeen waxay sababtay in ciidamo badan oo maamulka amxaarada loo soo diro xuduudda taa guux waxaa ka keenay maamulka oromada oo iyaguna dhankooda ciidamo iyaguna keenay oo labadii maamul ee dowladda ka wada tirsanaana waxaad moodaa inaysan isku kalsoonaanay hawshii ay ka dhex tafayso jabhadiina ay dhinac ka faa'iidaysanayso hawshii ay dhinac ka qotoqotaynayso marka si guud loo eego labadii maamulna way kala shakisan yihiin oo ciidamay soo dhoobeen jabhadiina way ka dhex adeeganaysaa wadooyinka Addis Ababa ku xidhayay maamulka amxaaradana jabhadana ayaa ka shaqaysata oo gabi ahaanba xidha baarlamaanka marka Itoobiya waxaan ogeyn darhaad inuu fadhiistay in xaaladda degdeg ahayd ee dalka Itoobiya lagu soo rogay bisha November la qaaday xilligii TPLF ay dhulka badan qabsatay xildhibaano badan baa u cuday arrintaas in la qaado qaar baa ka aamusay dhowr iyo labaatan gaaraya waxaa kaloo dooda qayb ka ahayd markii xaaladdan la qaadayay oola iyo dhulka ay qabsatay xubno baarlamaan ka mid ah ayaa ka hadlay arrintan su'aal keenay maxay ka yiraahdeen arrintan jabhada oola iyo dhulka ay qabsanayso horta baarlamaanku waa kaas ansixiyay oo waa la qaaday xaaladii degdegga
لكن ضاده ماشى كذا شيء حلو بنا ده اسمه درسنا واحد مدة إن أي فوكس كسارة إيشو أما موجين إيشو أود سوكر ليس قاحدا نجيب هذا الأرمضة يا أولا متكم إذا حلو بنا ده قلها فدي كوي دي دنا إن لقاها كم إذا هو حلي هاي ما قرنا السبب لقاها ده حالة دق دقة يضع صدق بقول أو ميلات كبدن أي معمول أيه نجيب هذا الأرمضة يا أولا إديكان كأرمضة أو ميلات بدن أي دولة دي كقبضت marka wuxuu xildhibaankani indhaha dawladda ku jeedinaya jabhada oromada iyo saameynteeda soo kordhaysa iyo meelahan ay qabsatay oo uu leeyahay ilaa iyo sidii tikreega talaabo looga qaado ma haboona in xaaladan degdeg ah la qaado marka wuxuu soo jeediyay in culaysi hor leh iyo ciidamo hor leh la geeyay deegaankan oromada oo halkaasii dawladdu ay hawlgalladeeda ka sii wado iyada xaalada degdeg ah ay jirto run ahaantiina waa ku kala qaybsameen baarlamaanka إن حالات تقدر قال لك لقاضة أو إنك استوى أغلبية دي أي أقعدية إن لقاضة أو ده حزب بي بي والماشى وحلبانة دي سي أي كتش أي شوكان أو حلبانة ما يلك الدوين يشوين كلا الدوين كإمارة أي سنتير مركز استوى عرقت أي دولة دكان تأي تاي مد مال مريسة عندنا حلبان كان هذا الكيسة أح إن الحالات تقدر قال لقاضة سبب الله حريرة إن أرمضة أي هرمضة سمين أي صوت دي قالنا بدن هيسته ومد xilbanka leftirkiisu waxa ka soo jeeda deegaankaas oromada marka waa nin daray walaac buu qabaa waa nin daraysan culayska meeshan ka soo fooday runahaantina marka feeriso hada maalmi ugu dambeeyay wal waxay ku soo bandhigeen jabhada oromada ciidamo fara badan oo ay tababar soo xireen ma aha kuwi koobaad laba saddexaad iyo afaraad ee weligood buu soo wadeen maalin ba ciidamo hor leh iyo aragnaa ay soo bandhigeen mar loo qaatayba in nimankan sida amxaaradu wanaay booteenayaanba iyo mar walaac laga muujiyay haddana xildhibaankani in aan xaaladda degdeg ah la qaadin wuxuu u sababeeyay horumarada aan la qarin karin ee kooxdani ooladu ay sameysay marka wuxuu leeyahay iyadoo ay jabhadaas falaagadu 300 magaalo naga haysato xaalad degdeg ah laga qaaday nimanka naga soo afjar waana la qaaday xaalad degdeg ah waana la qaaday oo reer مع أغلبية دي ساي والغة بات ها ولا عميس وحبا واتروي زياد وهكاك أدو ما سنيهي قولي الدوضي يال انتا سيينو كسو قبقبينا قضب كانتاني كولان دنبا وحاني كولا في ناسي سيو نبت قليو